وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. البرنامج كي كبرها هو ذا أتكلم عن تي تي في غرنك إذا عاد راديو هرقيس وأنا قم على كيس حسينة iyo marka la xisaabti form 1 ka teramka koowaad waxaan u qaadanaynaa 10kii 12aad oo noqonaya marka xaga kale laga eegana 10kii ee saddexaad ee maadada iyo chapterka jibrada ee noqonaya waxaanu 10kii hore ku soo qaadanay isugeynta tibxaha aljibrada ayaan ku soo qaadanay 10kana waxaanu ku soo iyo kala goynta tibxaha aljibrada 10kana waxaanu ku qaadan doonaa sida multiplication of algebraic polynomials tibxaha aljibra ama tibxaha aljibra sida la isugu dhufto. Okay, marka isku dhufashada iyo isugeyntu in yar bay ku kala duwan yihiin marka tibxaha aljibra la isku dhufanayo hadii la weeyo 2x baa waxa loo geeniyaa 3x waxaanu sameyn jirnay coefficient iskeen isku dari jirnay ama kala jari jirnay hadda calaamada inagu weeyeen 5 labada variable mid baynu ka qaadan jirnay hadii la yaa 2x waxaad ku dhufataa 3x waxaanu sameynaynaa iyada coefficient iska halkeen markii hore isiga geeninay waynu isku dhufanaynaa coefficient iska halkeen markii hore isiga geeninay imika waynu isku dhufanaynaa waxaanu noqonayaa marka 6 labada variable mid baynu ka qaadanaynaa laakiin baawradooda isu geeninaa baawradooda ayaynu isu geeninaa marka isku dhufashada marka la joogo een coefficient iska ama weheliyashana waa la isku dhuftaa baawradana waa la isu geeyaa weheliyashana waa la isku dhuftaa baawradana waa la isu geeyaa way een maadaama sidaa tahay marka een tan 2a oo lagu dhuftay 4 isku dhufashadu sideedaba ama aljibraan noqoto ama ama integers baan noqoto ama nambar caadi ah noqotee waxay aqbali kartaa kala horaysiinta 5 times 6 waxay la mid 6 times 5 kala horaysiinta sida isu geeytay la mid halkaasii oo kala horaysiinta way aqbalaysa marka 2a times 4 waxay la mid tahay 4 times 2a marka laba variable ma tahay yaliin oo kala duwan la isku dhufataa sida wada coefficients ka nambarada caadiga ah la isku dhufanaya ordinary numbers ka la isku dhufanaya labada iyo 2 iyo 4 ka isku dhufu waa 8 labada eedana soo qaado kana taarka ma mar walba qaadanaa maxay oranaynaa coefficient iska isku dhufo ee baawro ee tibxaha isku midkaana mid ka qaado variable iska isku midka mid ka qaado baawradooda isku geey. Okay, 2 iyo 3 iyo 2 marka la isku dhufto waa 6 a iyo a marka la isku dhufto mid baan ka qaadan sidii isu geyntaba laakiin baawrada ma isu tagay baawrkeedu waa 1 tan baawrkeedu waa 2 baawrka marka waxa noqonaysa baawr 3 halkan oo kale tuugan maata jibaar buu taa isagoo jibaar leh cid laba falgeli karo oo nambar kale kuma dhici karo. Okay, marka jibaarka marka hore ka saar wana jibaarka marka hore ka saar wuxuu noqonaya marka 8 buu noqonaya ilaa 2 power 3 powerku wuxuu sheegaa inta jeer ee nambarkan la isku dhuftay marka nambarkana waxaa la isku dhuftay 3 power 3 weeyaan 3 jeer la isku dhuftay 2 3 jeer marka la isku dhuftana waa 8 iyo a cubic iyo b cubic iyo c square imika waxa markii hore sameeyay oo kaliya inaan powerka meesha ka saaray imika hadda isku dhufashada u gelaya kuwanba wax lagu dhufanayaa kuwan
وهليهود واحد هلا ستيت كل فوا ستيت يؤون أوكي أيضا إذا كل على متى لا إيه كلو كل على مايا مركز سوق هذا إيه ستيت سوق هذا بيدن يبيدن متكقات متى مركز لا كل فتم على كقاعدة نية باور هذا لكن سوق تجي باور كده واحد تنا باور كده واتو وفور باور كي سي سكوير كاس نعيد كل على ما ستو وسي سكوير كذي تحسن هالكاس أي إنك إكتا أوكي marka halka waxaanu ciwaanka in halka ku dhameyn waxa weeyaan multiplication of one term by one term hal tibix in hal tibix lagu dhufto hal tibix inta waa tibix kaliya tan waa term tan waa term tan waa term tan waa one term one term one term tibix tibix lagu dhufto aan qaybteena labaad waxaan qolaysaa in laba hal tibix laba tibix lagu dhufto hal tibix oo laba tibix lagu dhufanay marka kala dhig ay halkana aqbalaysaayo haddii la yaado a baa waxa lagu dhuftay c plus n b plus c waxay la mid tahay in iyadoo a mid walba marka lagu dhuftay labadaba la isu geeyay oo a lagu dhuftay waxay la mid tahay un a iyo b oo la isku dhuftay oo loo geeyay a iyo c oo la isku dhuftay tusaale ahaan haddaan soo qaadanno three baa waxaa lagu dhuftay four plus two haddaan labadan isu geyno tiri ku dhufano labadan haddaan isu geyno oo aan tiri ku dhufano maxay noqonaysaa waa three times six marka waa sideed toban sida kale haddaan u dhignana ka waran sideed toban soo baxaysaa three times four plus three times two sideed toban soo baxaysaa waa labaiyo toban plus six anaga ka soo baxay sideed toban labadan aad isu geysay waa saddex ku dhufatay iyo waxay la mid tahay un kanaad kan ku dhufatay oo aad u geysay kanaad kan ku dhufatay inaad isu geynta horreysiisid iyo inaad isku dhufashada horreysiisid waa isku mid hadda kaad horreysiisaa waa kii kale okay halkaa markay markaa marayso intani waxay la mid noqonaysaa tan waxay la mid noqonaysaa tan oo kan lagu dhuftay oo kanna lagu dhuftay oo la isu geeyey marka waa two x squared times four x waa two x squared times four x plus two x squared times two mid walba gaarkeeda ugu dhufo kadibna isu gey aya intan maxay noqonaya marka labada marka laisku dhufto waa one term waa one term by one term tana waa one term by one term imika ayay noqota labada marka laisku dhufto waa maxay waa eight labadan eegas isku mid kaala mid baynu qaadan jirnay labada variable isku mid yimid baa la qaatay isku dhufashada iyo isu geyntaba laakiin isku dhufashada maxaa u gaara baawaradooda isu tegaya waa three plus tuuguna waxa ku dhubacayaa tuuga waa four iyo eg squared okay tana waa kuula mid waa one term oo lagu dhuftay three termes ile moor baa ku jirtay waa hal term oo lagu dhufanaya laba tibxood iyo wax ka badan marka halkii tibax wax lagu dhufanaya saddex tibxood mid walba gaar ugu dhufo marka waxba imika hadhow mar halkeedaas aynu kala dhici karnaa taataa ku dhufo taana ku dhufo taana ku dhufo maad samayn kartaa saas haye marka labadan isku dhufanayo labada marka doonayaan isku dhufto maxaan samaynayaa foorka iyo tuuga isku dhufo waa eid egastaa iyo egastaana mid ka soo qaado baawaradooduna isu geeye waa four balas kaana haddana kaa ku dhufo two eg square kan baa waxaa lagu dhufanayaa two egska tuuga iyo tuuga isku dhufo waa four eg square iyo eg staana mid ka soo qaado baawaradoodan isu geeya tan baawarkeeda waa hal tanna baawarkeeda waa two baawar three bay noqonaysaa minus two eg square waxaad ku dhufataa fiveka markaa tuuga iyo fiveka isku dhacaya waa ten iyo eg squared waa dhammaatay marka taasna waa dhammaatay taasna okay qaybteenna saddexaad waa maxay qaybta saddexaad waa maxay waa multiplication two termes by two termes or more laba tibxood oo lagu dhufanayo laba tibxood iyo wax ka badan laba tibxood oo lagu dhufanayo laba tibxood iyo wax ka badan marka hore waxaan soo baranay tibix tibix kaliya lagu dhufanayo haddana waxaan soo aragnay hal tibix oo laba tibxood lagu dhufanayo iminkana waxaan soo arkaynaa laba tibxood iyo laba tibxood oo laisku dhufanayo ama laba tibxood oo lagu dhufanayo tibxo badan saddex tibxood iyo afar tibxoodba okay haddii laba tibxood baa laba tibxood lagu dhufanayaa
labadan tibxood ee hore mid kasto ka midi waxay ku dhacaysaa labadan tibxood ee dambe. Labadan tibxood ee hore waa egas plus egas plus six, waa egas iyo six bay kala yihiin. Egasku waa ku dhacaya egas plus three-ga, six-kuna waxaa lagu dhufanayaa egas plus three-ga labadaba. Okay, egas oo lagu dhuftay egas plus three oo loo geeyey six oo lagu dhuftay egas plus three. Labada tibxood ee hore mid kastoo ka mid wuxuu ku dhacayaa labada tibxood ee dambe. Haye, egasta egasta markaad ku dhufato waa egas square plus egasta three-ga marka la isku dhuftana waa three egas plus six-ka egasta marka la isku dhufto waa six egas, six-ka iyo sadex three-ga marka la isku dhuftana waa sideed iyo toban. Okay, hadaba wixii isku mid ah fudayn, hadaba simplification waa dhamaysay isku dhufashadii, simplification baa ku haray fudayntii. Haddii tibxood isku mid oo la isu geynayo ay jiraan, inaan isu geyno marka like team haday jiraan x square wax la baawari ma jiraan, marka waa x square oo cid la like team ma jirto. 3x iyo 6x like team ma yihiin, same variable and same power weeyaan, marka waa like team, baawaradooduna waa 1 marka waa like team. Isu tagi karaa marka calaamadooda plus isu tagi karaa plus 9 marka laba tibxood la isu geynayo coefficient iska la isku daraa x sida variable iska mid baa laga soo qaataa, doorsoomayaashana mid baa laga soo qaataa. Okay, plus 8 iyo 10. Okay, haddana example 5-na wuxuu isaguna yahay laba tibxood oo lagu dhufanayo saddex tibxood, laba tibxood oo lagu dhufanayo saddex tibxood. Asagana halkan ula guurno. Example 5. Example 5. Solution kii markaa ku jirnaa. Solution kii. Okay. Waa 3 x plus 3 oo lagu dhuftay, maxaa lagu dhuftay 2 x squared plus x minus 5. Labadan tibxood ee hore mid kasto ka mid ah saddex tibxood baa lagu dhufanaya. Labadan tibxood ee hore mid kasto ka mid ah saddexdan tibxood baa lagu dhufanaya. Maxay noqonaysaa marka 3x oo lagu dhuftay 2x squared plus x minus 5 oo loo geeyey 3-guna isla markiisu u imanaya oranaya annagoo ku dhacaya 3-gii oo lagu dhuftay 2x squared plus x minus 5. Okay, saddexdan tibxood ee dambe marna 3x-ka u imanaysaa, marka labaadna 3-ga soo qaawanaya oo isna u imanaya oranaya annagoo ku dhacaya. Okay, marka labadan tibxood ee hore mid kastoo ka midi saddexdan tibxoodba way ku dhici, 3-ga waynu ku dhufanay saddexdan tibxoodba oo loo geeyey 3x-ka waynu ku dhufanay tibixda hore, waynu ku dhufanay saddex tibxoodba oo loo geeyey tibixda dambe oo lagu dhuftay saddexda tibxood ee dambaba. Okay, isku dhufaadaba 3x iyo 2x marka la isku dhufto waa 6, x iyo x marka la isku dhufto midba laga qaadanaya baawarada la isu geyn waa baawar 3. Haya, balas 3x iyo 3 taa marka la isku dhufanayo iyo x marka la isku dhufanayo, tan coefficient-igeedu waa 1, kanna waa 3, 3 iyo 1 marka la isku dhufto waa 3, labada x marka isku dhacaana mid ka soo qaado baawaradooduna isu geyn, kanna baawarkeedu waa 1, kanna baawarkeedu waa 1, waa 2, minus 3 iyo 5-ka isku dhici waa 15, x kana inoo soo qaad. Okay, haddana 3-gi waa bilaabay, 3-ga marka inta lagu dhufto isagu waa number khali ka variable ma wato, saa awadeed wuxuu ku dhacayaa un coefficient-iska 2-ga, 1-ka, 5-ka. Wana 2 times 3 waa 6 x squared plus 3 times 1 waa 3 x minus 3 times 5 15 6 x cubic. Hadaba waan dhamaynay isku dhufashadii, waynoo dhammaatay, waxaan gelaynaa fudaynta tibxa aljabra. Hadaba fudaynta yaa wax like teemaho isu tagi kara ma jiraan, 6 x cubic cid la mid ah oo u tagi kartaa ma jirtaa, maya ma jirto x cubic wax wata plus 3x square-ka, 3x square-ku waa kan, 3x square wax kaloo square wata ma jiraan, waa kan. Labadaasi markaa calaamadooda aad weegeysa waa like term, ma isu tegey masoo kala go'ayaan, tana balas bay wadata, tana balas isu tegey marka 3-ga iyo 6-ka isugu geeyo waa 9, x square-ka iyo x square-ka mid ka soo qaado. Okay, 15x-ka iyo 3x-kuna iyaguna maxay noqonayaan, like term bay noqonayaan, laba tibxood isku mid ah.
أيوة سين فاريبل أو سين باور سواد علامتها وطن بلاك كان هو ماينس كان هو بلاس ويكلا قايان 15 شن يتوان وصدح حلقات شري حاسوها هذا لبي يتوان ولبا ماينس وطا ماينس لبي يتوان فاريبل كلمة بالقاتها هتبي حلقات شري عمل سجيني أوكي إن كا 15 كا إلا علمين هينا مايا سيعدي لما نوعه كل جيبو علتشو جمرك من هذا مركا يسقونا ماينس 15 halkaas ay taasna ku dhamaatay okay markaan doonayno inaan ka shaqeyno example 6 example 6 markaan doonayno inaan ka shaqeyno example 6 isaguna waa laba tibxood oo lagu dhufanayo afar tibxood waa 9 sidaas markaas sidaas si lamida sidaas 9y minus 8 oo lagu dhuftay haye 4y cubic plus 15xy minus 8y plus 10 marka soo reenay bilaynaynu khaladnay aan iska eegno waa 9y minus 8 waa tan 4y cubic waa kan plus 5xy waa ku jira minus 8y waa ku jira plus 10 okay sidii hore kale mid kasto labadan tibxood ee hore kamid wuxuu ku dhacayaa saddexda tibxood ee dambaba kama hayno walaasa 9y ga oo lagu dhuftay 4 cubic plus 5xy minus 8y plus 10 haye oo loo geeyey oo loo sii geeyey may maanta ka jarbay wadataa soo maayay idku oo laga jaray minus 8 oo lagu dhuftay isagana hee dadu tii halkaaba sii deeqsi si ay isu raacdo kaas way iska bannay kan iska tirtiri doona oo laga sii jaray calaamadan baan qaadanayaa ka dambe wato waa 8 minus 8 oo lagu dhuftay 4y cubic plus 5xy minus 8y plus 10 okay 9y ga hadaba ku dhufo dhammaantood ka markaa labada coefficient isku dhufo waa 36 labada way mid qaado awrodoodana isugu haday isku dhufsho tahay waa 4 haye balas kaaya ka marka la isku dhuftana waa misa waa 95 waa 54 haye x taas wax kale ku dhacay ma jiraan x sidoo soo qaado wayday wayda marka la isku dhuftana mid baa la qaadan labada jibaarna way isugu geeyna waa 2 9 y ga iyo 8 y ga isku dhufo halkaas horta minus bay noqon calaamadana aanu qaadan 9 iyo 8 marka la isku dhuftana waa 27 aan wayda iyo wayda marka la isku dhuftana mid baa la qaadan jibaarada waa isugu geeyin plus 9 y ga waxaad ku dhufataa 10 ka 9 iyo 10 ka isku dhufo waa 90 iyo y minus baa loo galay marka minus 8 marka inta ku dhufatay waxa weeye 32 y cubic kani maadaama uu koristan yahay oo number caadiya yahay isagu variable iska waxba ka bedeli maayo laakiin wuxuu ku dhacaya coefficientnada ku wada dhacaya 4 ku dhacay 32 buu ka dhigay minus 5 ku dhacay 40 buu ka dhigay xy haye minus ka minus marka isku dhacay maxay noqonayaan plus 88 marka la isku dhuftaan 64 y taaya kaas marka isku dhacaan waxay noqonayaan minus 80 okay like temis ma jiraa marka 34 halka yaala waa power 4 way power 4 wax kale way power 4 ma aad ku aragtaa maya marka 30y power 4 yada sidoo soo qaad xy squared xy squared cid kale wadataa ma jirtaa tanun baa xy wadato tanna square ma leh tanna marka cid la leegtay ma jirto kaligeed waa tibix kaligeed taagan xy squared yada soo qaado y squared taasi y squared tibix kale oo y squared ah
كلية اكتني واوي سكوير لكن اكس بلس صوت كل فصل كوي كل دوين تيم كني تيم كني كاز واي اكس واي اكس اكس واي سكوير كنا واوي سكوير واي سكوير عيد كلا وضع تام شفته اوي كل جيده ما شفته اذا وا لايك وا كل جيد سوق على لايك تيم ماله تريح لم ذا ماله سمنت تو واي سكوير 90 واي سجاشن يا عيد كلا يا خلي ما شفته تيوتا لواس رام حالوي سمينا ييجا على محلو ييجي ياون على مدو هذا وعليك تيمس ويسوتي كرامركا سجاشن يا أفر اللي حين سوقي وبقول كونتون يا أفر وايد أنا متكسو قاضو أوكي هل كامركا مريني سين مركا واي كيوبيك مي كرتا مايا لا هل أنت هروا صورنا مني أنت واي كيوبيك مي كرتا أنت باينو هرسنة ماي من ستيدي تو واي كيوبيك يا ماينس 40 اكس واي يا ماينس 70 الا كان وينو كسو تخلصني كان وين كسو تخلصني لبدانا وين نغي ثلاثه حاسبه سو هاري marka اوكي هلكا marka marso هلكا وين دمهنا سكرفشدي وا دمهيناي فودينتينا وا دمهيناي حق باورده قاب marka la qorayo waxa haboon حق degree in loo eego oo si uu kala power badan yihiin loo kala horaysiyo midba midkii ka power badan tahay laga horaysiyo marka tana ugu power weyn 36 y power 4 haye ya power ka ku xiga tani waa power 4 waxa ku xiga en power 3 ga minus 32 y power 3 haye waxa ku xiga power 2 ga waydan khaliye power 2 ga hanu qalaysa marka plus 72 y power 2 okay tani waa leftigeed waa power 2 45 x y power 2 haye and minus kana yana ku soo daba qabo minus 40 x y haye kana ugu dambaysi plus 15 145 154 boqol konton iyo afar y ka waan qoray kaliyi waa kana waan qoray waa ka 72 gan waan qoray min 72 gan qornay waa kan صح وقال كنتر يا أفر نوان قرني واتن من استيدي تو نوا واتن واسو قرني دانا هاي حانو قرني نان قرين من استيتن وواحنو كا اغني يميكال واحنو كا اغني حبينت واحنو كا اغني حقا باور كا وسيو كلا باور بدايهين ايانو كلا هرايسيني سيو كلا باور بدايهين ايانو كلا هرايسيني ان اسكروف شدين ايادنا هالكاس ايي انو وچوك دونتا سدح نوعو اسكروف شدها مركاس وقادرني ko and tibix hal tibix oo hal tibix lagu dhufanayo laba tibixood iyo laba tibixood oo hal tibix oo hal tibix lagu dhufanayo iyo hal tibix oo laba tibixood lagu dhufanayo iyo laba tibixood oo laba tibixood lagu dhufanayo laba tibixood oo saddex tibixood lagu dhufanayo iyo laba tibixood oo afar tibixood lagu dhufanayo inta baan soo aragnay intan 10 kan 10 ku xiga kulkumi doorno waan aniga macalinkiisa Xuseen Faaraxa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو